بسم الله الرحمن الرحيم وحينو انكهدليني باينومير اكسبانشن مركا فورمولا دي فورمولا دي وحاكا صهد اللي انهطنا انتي غيبتي نوو حيث وحايد انهنو اكسامبل وحاكا صوت التلماني اكسامبل مركا ان اكس بلاس واي the word to the power of four اكسامبل نو عاسي نو صوير فاليني qaybtan hadii la waxaan kaga hadlaynaa page ka ay formulada kugu taalo intii qaybta ku sii xigta ayaynu markaa ka bilaabaynaa halkan waxaynu yar kaga hadlay masalan example keenu wuxuu ahaa x plus y to the power of 4 kolka shan temple soo wada saaray shanta term marta possible kaaba wad soo wada saaraysi haddii shanta teem aan lagu wada tirin ee lagu raahdo teeramka saddexaad un soo saar ama teeramka afraad ama teeram noocaas oo hal un lagu diro kolkaas seed yeeri foomulada halkan inoogu qoran bayskana adaynu ka hadlaynay kaasaa markaa la raacaya markaa waxa meesha inoogu qoran the n is term of a plus b the whole to the power n n stem marka waxaan r stem leh r stem ata r stem teeramka r laga soo qaatay oo wax weeyaan teeramyadan oo expansion ku soo baxayo mid ka mid unba lagu weydiiyo teeramka labaad oo kaliya lagu weydiiyo ama ka saddexaad oo kaliya ama ka afraad oo kaliya hal teeram hata halkaad ka soo saar lahay teemiskii oo dhan ayaa ka caynkaas soo saar lagu yiri ta r stem teeramka r of a plus b the whole to the power n haddii lagu weydiiyo expansion marta binomial ka teeram ka mid unba lagu weydiiyo can be written waxaa loo qori karaa as san soo socota marka san soo socota waxay noqonaysaa marka hore inaad r qaadatid r baad qaadanay r marka waa tirada r maxay noqon haddii teeramka labaad lagu diro marka waxay noqonaysaa marka r waxay noqonaysaa laba teeramka saddexaad haddii lagu diro r waxay ku noqonaysaa saddex teeramka afraad haddii lagu diro r waxay ku noqonaysaa afar kolba waxa teeramka lagu weydiiyo labaad oo r laba u qaadato saddexaad r saddex u qaado teeramka afraad r afar u qaado saasaad marka yeelisa markaasaad qoreysaa marka u horeysa saad foomulada halkaa inoogu taalla c baad qoreysaa xagga hore c waxaad ka dhigaysaa no n waxa weeyaan power exponentka a plus b da weeyaan kaasi isagoo halkaasu noqon waxa markaa lagu weydiiyey maarta r isteeme r haddana soo qaado r tiradii ay ahayd ayaad soo qaadanaysaa xarafkii cda ahaa rt xagga dambe ka dhig kabacdina wanka jar rt wanka jar kaasi waxa ku soo baxaya halkaa coefficientkii baa ku soo baxaya horgarihii ayaa ku soo baxaya c marka digtid ayaad xagga horena n ka dhigaysaa xagga dambena r minus one ayaad ka dhigaysaa kaa waxa kugu soo baxaya marka wuxuu noqonayaa maarata coefficientkii teeramka lagu weydiiyey coefficientkiisi weeyaan waxa kugu xigaya a iyo b diyo e markaad qortid n baad exponent ka dhigaysaa laakiin intii maxaad ka jari r baad ka jaraysaa rt baad haddana wan u geynaysa a power n minus r plus one ayaa markaa kuu noqon kolka eedii soo qaado n exponentka u dhig ntii waxaad kasii jartaa r rt haddana wan u sii ge kaasina waxaa kugu soo baxaya tiradii eed ahayd powerka lahayd ayaa kugu soo baxaysa b dii baa kuu soo hadhay b powerkeeda intaad ka dhigtay r wan kasii jar kolkaa r taasaa ku xukumaysoo r taasaad markaa kolba waxay tahay aad qaadanaysaa waxaanu xagga coefficientka c qor xagga hore waxaad ka dhigtaa n xagga dambena r minus one haddana a iyo b baa ku hadhay eedii qor eeda exponentkeedu waa n ntii waxaad kasii jaraysaa r rtii haddana wan uge b dii baa ku hadhay bda exponentkeeda intaad r ka dhigtid haddana wan kasii jar
teeram kimarka saas ugu soo baxay hal teen baa ku soo baxay kali weydiye aya saaku ugu soo baxay marka su'aalo siyaabo kala duwan baa ku imanayaano marna expand baa lagu oran kara expand hadii lagu raa waa teem isku dhan soo wada saar si example keen hore hadii lagu raa r teem soo saar hal teem oo marka r un baa soo saaraysa r marka waa maxay waa teeram kala weydiye kalabaad kastahaad afraad r saas ay noqon kora kaana saasad ku soo saaray kolba marka su'aashaas ay lagu weydiyo yaad ku soo saaraysa waxa marka aynu ku xigsiineyna waa kuugu qoran isla bejka Pascal triangle Pascal waa nin magaci oo maarta xisaabiyaan ahaa ayaa marka Pascal ku yahay marka triangle-ka ama saddexagalka Pascal ayaa marka la yiraahdo kaas halka kuugu qoran haddaba sidee kan maxaa loo isticmaalaa coefficient-iska marka sida aad kolba calculate garanaysay formula-di combination-ka aad ku soo saaraysay kaasaa lagaga maarmaa markaas yaroo hawl yar oo ayaad ku soo saaraysaa coefficient-ka halkaad c ka isticmaali lahayd oo n iyo r wadata ayaad ka bacdina iska dhaafaysaa taasi wixii coefficient-isa ayaad markaa oo combinations-ka formula-ooyinka aad isticmaali lahayd ayaad kaga maarmaysaayo waxaad c ka hawl yar ayaad ku soo saaraysaa bal hadda u fiirso waxa Pascal triangle baa inoo taala halka waxaan ka bilownay a plus b to the power 1 oo n binary wax weeyaan waa natural number kolka mararka qaar waxa laga bilaabaa a plus b to the power 0 saasa marmar laga bilaabaa si triangle-ku si maarta triangle-ku dhammaystirmo ayaa saa loo yeela oo xagga u sarreysa 1 loo helo laakiin maadaama nidhi maarta nt waxa weeyaan exponent-kan nt waa natural number natural marka 1 buu ka bilaabmaya marka a plus b the whole to the power 1 marka haysatid maarta haddii tiro exponent-keedu 1 yahay tiradaas buu noqdaa x power 1 haddaad haysato x buu noqdaa haddaba a plus b power 1 marka tiraadana waxa ku soo baxaya a plus b jawaabtu a plus b bay noqon a plus b macnaheedu waa 1 a iyo 1 b coefficient-is maxay noqonayaan marka 1 iyo 1 marka a iyo b-da coefficient-iskeedii oo halkaasta kaaga muuqata 1 iyo 1 ayaad marka qaadanaysa kolka a plus b power 1 markay tahay waxa ku soo baxaysa a plus b unbay ku soo baxay oo macnaheedu yahay 1 a plus 1 b kolka maadaama coefficient-isku 1 iyo 1 ay yihiin labadii 1 baa la qortay ka labaad a plus b square a plus b the whole squared markay saa tahayna waxa waynu naqaani kaasoo binomial formula aynu soo saari jirro wuxuu soo bixi jiray a square plus 2ab plus b square macnaheedu waa maxay a squaredu waa 1 a square 2ab baa marka ku xigto 2-gaasaa marka noqonaya coefficient-kii b squarena waa 1 b square kolka a squareda coefficient-keedu waa 1 b squaredana wuxuu noqonayaa marka waxaan leeyahay a squareda coefficient-keedu waa 1 2ab-na waa 2-ga b squaredana waa 1 kolka saasayna ku soo baxaysa saasaynu yanaa naqaanay oo 1 2 1 ayay soo coefficient-iska noqday ka ku xiga hataad inta labada hore haysato kuwa ka dambeeya waa sidaan soo socotaad ku soo saaraysa uma baahnid wax kale saa soo socota ku soo saar horta marka u horeysa teeramka u horeeya coefficient-kiisu waa 1 teeramka u horeeya coefficient-kiisu waa 1 ka u dambeeyana saasoo kale waa 1 ka u horeeya iyo ka u dambeeya mid walba horgelihiisu waa 1 saa horta ogow inta u dhaxaysa ku soo hadhay waxaad samaynaysaa line-ka ka horeeya oo 1 2 1 ka u fiirso 1 2 1 line-ka ayaad markaa qaadanaysaa line-ka marka waxaad samaynaysaa 1-ka u horeeya iyo 2-ga ku xiga isuge 3 baa ku soo baxaya marka 1-ka iyo 2-ga hoostooda waxaad markaa 3 baa kaaga muuqda haddana mar kale isla 2-ga iyo 1-ka ku sii xiga isuge 3 baad markaa halkaana helaysa marka hareeraha kulli waa 1 iyo 1 inta u dhaxaysana saasaad ku soo saari oo labadaa tiree ka sarreeya ayaad isu geynaysaa 1 iyo 2 baa la isu geeyey waa 3 haddana 2 iyo 1 baa la isu geeyey 3 ka ku xiga ee ka daba
Ebraspi Baba Fork Egisagana. Lavada Harero, Kore, Yakotum, Bayawan Yawane, Lakin Kuwa the Hai Egg. Waha en Fork or Karo Hokusobahai. At Lanka Kore, you are 1 year 3, Kabirama, 1 year 3. I had 1 year 3 Suginis, 4 by no sobahaya. Hatana Sriga, you, Sriga Karekus Higasuki, 6 by no sobahaya. Hatana Sriga, you. 1 coat on Bay Sugi, 4 by no sobaya, 3 plus 1, 4 by no 1. 1 out on Bay America. Ebraspi, Power 5 Gayana. Harera could live, I know the Kore coat on Bay, 1 year 1, like you had a 5 ka, 1 Kore 5 ka quick egg. Mohoka sobahai, Lang Kakahoreya. 1 key sabiroga, ye 4 ka quick sugi, 5 by no sobaya. Hadanam had to give 4 ka yo. 6 ka ku xigay sugi 4 iyo 6 waa isku 10 hadana 6 ka iyo 4 ka sii dambeeyay sugi 10 baa soo baxaya hadana 4 ka iyo 1 ka dambeeyay sugi 5 baa soo baxaya waana waa dambeeyay marka ETC saase ku soconaysa oo line ka ku xiga bar hadii sameey lagu jira maxaa seediyeli horta waana ku bilow waana u dambeeysi laakiin maxaa sameeyaysa ee ku dhaxeeya Ebraspi Power 5 ka aad haysatid ayaad maxaad soo isugeynaysa 1 ka iyo 5 ka isugeyso waa 6 hadana 5 ka iyo 10 ka ku xigay isugey waa 15 baa ku soo baxaya hadana 10 ka iyo 10 ka ku xigay isugey 20 baa ino soo baxaya hadana 10 ka iyo 5 ka ku xigay isugey 15 baa soo baxaya hadana 5 ka iyo 1 ka ka sii dambeeyay isugey 6 baa ino soo baxaya waana waa dambeynaya ETC saasad markaa ku wadaysa marka system kan oo aasa oo ka howl yar ki combination ka lagu soo saaray ayaa marka wax leh Pascal triangle oo Pascal waa nin magaci ninkii soo saaray system ka weeyaa triangle maxaa loo yiri tirooyinka marka saw dhigto ayay saddex xagal u ekaanayaan oo waliba hadaad ka bilowdo waxaan ka soo bilownay Ebraspi power 1 hadaad ka bilaabi lahayd Ebraspi power 0 hadaad ka bilaabi lahayd 0 hadii power 0 laga dhigo waa 1 x power 0 waa 1 Ebraspi power 0 hadaad tiraa 1 by no soo baxay marka ku toos sareysa 1 by no ma noqonaysa marka oo labada 1 inuu ka bilaabnay 1 ba ka sii sareynayo meesha dushoodu hool bartankooda ku beegana dusha halkaas oo marka triangle buuxa ayuu waxa soo baxaya marka maadaama sal la isugu habeeyay ama ay habaysan yihiin tirooyinku ay triangle weegihiin ama saddexagal baa leeyahay marka Pascal triangle saddexagal ki Pascal ayaa marka leeyahay marka habka noocaasna waa habka aad ku soo saarisid coefficientska marka laba weeb aad haysta inaad CD isticmaashid oo combination ka formuladiisa ku soo saartid taa waad heli kartaa taas laakiin time badan bay ka qaadanaysaa habkana ka hor yar oo marka nidaamka imika halka inooga muuqda umbaad kasaraad kasoo bilaabaysa waan iyo waan ku bilaaw hadana 1 iyo 2 iyo 1 hadana 1 iyo 3 iyo 3 midba mid ka sii samee midba mid umbaad ka sii samaynaysa habkaasina waa marka habka lagu soo saaro coefficientiska marka kulli halkaas aynu casharkan hadii la yiraahdo aynu ku dayn doono walaal subxaanahu wa ta'ala.